Assalaamu calaykum asxaabi kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta intaynaan bilaabin haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo booqato fadlan subscribe saar haddii aad hore noo joogtay laagtaadu waa codsi siina share garaysa asxaab badan u gaadho aynu eegno wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamka waxay ka qoreen waxaa ka mid ah Manchester United ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday tababaraheeda cusub Pep Guardiola ayaa fariin u diray xidigiisa Manchester City iyo wararka suuqa kala iibsiga kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday tababaraheeda cusub oo ay u magacaawday Erik ten Hag oo qalinka ku duugay heshiis 3 sanadood ah oo ay la socoto 12 bilood oo kale oo lagu sii kordhinayo haddii ay kooxdu go'aansato Erik ten Hag oo ah tababaraha Ajax ee hadda ayaa bedeli doona Ralf Rangnick oo si ku meel gaar ah ku sii haynaya xilka ilaa dhamaadka xilli ciyaareedka waxaana uu ten Hag soo gaarayaa Old Trafford xagaaga fooda inagu soo haya oo bilaabi doona dib u dhiska naadiga oo ay shaqada ku sugayso 12 jirkan ay Manchester United ku qaracday falsafadiisa iyo khibradiisa shaqo markii ay wareysiga ka shaqo ka qaadayeen bishii hore markaas oo uu soo bandhigay dhibaatada haysata Manchester United iyo sida loo xalin karo waxayna taasi keentay in ay ka doorbidaan Mauricio Pochettino iyo Zinedine Zidane oo la xiriirinayay Manchester United ayaa ogolaatay in ay bixiso lacag magdhow ah oo ay siinayso Ajax maadaama aanu dhammaan qandaraaska Erik ten Hag kula jira kooxdaasi waxaana Red Devils bixinaysaa lacag dhan 2.5 milyan tababaro ku xigeen waxa uu noqon doona Van der Gaag oo ah gacan yarihiisa hadda Erik ten Hag oo warbaahinta la hadlayay wax yar kadib markii uu qalinka ku duugay heshiiska uu ku noqonayo tababaraha Manchester United ayaa yiri sharaf weyn ayay tahay in la ii magacaabo tababaraha Manchester United waana ku faraxsanahay caqabadaha iga horeeyay in aan wajaho Erik ten Hag ayaa 200 milyan oo pound suuqa la geli doona xagaaga iyadoo oo ugu yaraan 6 ciyaartoy oo safka haatan ah ay baxayaan tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa fariin u diray xidigaha kooxdiisa kulankii ay guusha 3-1 ka gaareen Brighton oo marti u ahayd xalay Guardiola ayaa garanaya waxay tahay in kooxdiisa samayso si ay Liverpool uga hor istaagaan ku guuleysiga dhammaan koobka xilli ciyaareedkan guusha 3-1 ay ka gaareen Brighton ayaa ka dhiganaya hogaanka horyaalka soo ceshtay Liverpool oo 4 saacadood ka hor la wareegtay Pep Guardiola ayaa kulankaasi kadib sheegay in ay u baahan yihiin in ay kulan kasta guuleystaan haddii kale oo ay 2 dhibcood lumiyaan oo ay hal ciyaar barbar dhac galaan ay horyaalka ugu hambalyeyn doonaan Liverpool ciyaaryahanka Harry Kane ayaa u muuqday inuu sii joogi doono kooxda ka dhisan waqooyiga magaalada London ee Tottenham kadib markii Manchester City ay u leexatay soo xirigelinta Haaland oo haatan ah bartilmaameedkeeda ugu weyn Harry Kane ayaa bartilmaameed u ahaa Manchester City xagaagii hore laakiin Spurs ayaa diiday dalab walba oo ay Manchester City u soo gudbisay wararka ayaa sheegay in laacibka hore ee Tottenham Christian Eriksen uu dib ugu soo laabanayo kooxdiisa hore ee Tottenham iyadoo oo taasi sii xoojinayso si joogista Tottenham ee Harry Kane intaasi ayaan ku soo gabagabeynaa wararkeena ciyaaraha maanta